Qaramada Midoobay Midowga Yurub ayaa ku baaqay in la qaado tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu xoojinayo hababka wax soo saarka beeraha Soomaaliya, iyagoo sheegay in loo baahan yahay tallaabooyin degdeg ah si wax looga qabto caqabadaha iyo saameynta badan ee la xiriirta nafaqo xumada Soomaaliya oo leh qayb ka mid ah heerarka nafaqo xumada ugu sareysa adduunka. Intaa waxaa dheer, dhibaatooyinka caalamiga ah sida COVID-19, cimilada wasakhaysan, luminta nolosha, iska hor imaadka iyo masiibooyinka kale waxay muujinayaan khataraha iyo nuglaanta weyn ee nidaamka cuntada ee Soomaaliya, taasoo khatar ku ah aadanaha, ayaa lagu yiri bayaan wadajir ay ku soo saareen Qaramada Midoobay Midowga Yurub. In ka badan 60 daneeyaal ah oo matalaya dowladaha bulshada rayidka ah, waaxda gargaarka loo leeyahay, aqoonyahanada, ururada aan dowliga ahayn ayaa 14-kii Sebtembar ku shiray Muqdisho iyo Hargeysa. 16-kii Sebtembar dood cilmiyeed ay wadatashiga ay daneeyayaasha sameeyeen.